بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن أول أكسن دعوضة يا شقي ما هي قدر أنت وعن أهود أنا جل حديد يو هل كان وقت لفيشن كقرن كتشمرية السمال الآن حرتي سكوت إما جل ذهر بيزان وحل سوك على دعوضة يا الحلي كان أهود يدي سمر نشر نور وحيد لك جلي هسي دبدي سبان ودين كهيني قد بدأ ورر كنا وقدر كرونا وحكم ذا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya madan Ahmed Maxamed Maxamuud Siilan iyo waftigu hoggaaminaya ayaa gaaray saldhigga ciidanka qaranku ay ku leeyihiin deegaanka Gambara ee gobolkaasi Soomaaliyeedo madaxweynahaana sidii loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaano madaxweynaha ayaa kulan la qaatay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaano dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigu hoggaaminaya ayaa mashruuc horumarineed waxa ay dhagax dhigeen degmada Oog madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seyli ayaa furay kulan ballaadhan oo lagu ka hadlay ama lagu qorsheeyay arrimaha dhulka Soomaaliland xildhibaan Ahmed Maxamed Diiri Nacna ayaa soo dhaweeyay socdaalka madaxweynaha Soomaaliland oo ku maray gobolada dalka isla markaana sharaxay ahmiyadda weyn ee ay u leedahay mashruucda horumarineed ee xukuumadda ay filinaysay dalka Soomaaliland daawadeel kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorka roon haatan waxaad diyaar garowdaan faahfaahinta warkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya madane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilan ayaa gaaray saldhigga ciidanka qaranka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku leeyihiin degmada Gambara sidoo kale madaxweynaha ayaa si diiran waxa loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaano madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo baryahanba kormeer ku sameeyay gobolada dalka qaar kooda ayaa maanta wuxuu soo bilaaran waxa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay xarunta gobolka Soole Laascaano waxna dowladda magaalada Laascaano ka hortagay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo dadweynaha tiro badan oo si ballaaran soo dhaweeyay soo dhaweyntii kadibna waxa loo galbeeyay dhanka ay magaalada Laascaano halkaas uu kulan ballaaran kula yeeshay odayaasha wax garadka qoyaanka haweenka iyo waliba garaadada ku dhaqan magaalada Laascaano hotel hamdi magaalada Laascaano wareena oo halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka kasoolmadan maxamed baarax aadan oo ka waramay ujeedada kulankaasi waan halkan salaam iyo soo dhaweyn isugu dirayaa waftiga uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilan madaxweynaha ku soo dhawow gobolkiisa madaxweynaha ku soo dhawow Laaskii caanaha madaxweynaha ku soo dhawow Laaskii Nabadgelyada inaad faaragto aad bay ku gartay insha allah maanta in badan baan kugu toosanayaa safarka aad ku gashay dalka dhammaantii ee aad ku doonayso xoogaa inaad ku noqoto aad baan ugu mahadcelinaa dhammaan madaxweynaha gobolka Nabadgelyo aad bay u fiican tahay gacmaha ayaa shacabka iyo dowladda iyo ciidamada Nabadgelyo ay haystaan ayaguna halkaas ka hadlay garaadadii iyo waliba cuqaashii wax garadkii deegaankaasi gobolka Sool ee kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhaweyn soo jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland una soo jeediyay inuu ku soo dhawaado gobolka Sool aanu ku soo dhaweynayn laakiin waa furan iyo qalbi fiican iyo inaanu ku aamunahay Soomaaliland iyo xukuumaddaada inaanu dhigi yahayna baasi hortaagno ayaanu aad uga degaynahay haddaanu gobol aanu ku soo dhaweyno marka intaan raalita ahaana waxaan daawanahay baruurta uhoyiyo madaxweyne waxaan kuu sheegaynaa gobolku waa gobolkaadii waa gobolkii aad joogtid waa gobolkii aad iskuulka ku baratay waa gobolkii aad joogi jirtay waa gobolkii lagaa doortay haddeerna mar labaad ku soo dhawo waan kulan waa ogtihiin oo hadda dowladda wax yar baa u sii haray ammaan iyo waxqabadna
waan sheegana maydala tahay inaynu ilaa iyagaa og xaalku meesha uu marayo eh boron cusub oo iyaduna haddeer shan sano oo hor leh soo bilowda inaynaan ku bedelinin ama iyaga aan u kordhino ama aan dib u doorano si ay u dhammaystiraan waxyaabaha dhiman sidaa maydala dhammaan madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland axmed maxamed maxamed siilaayo golihiisa wasiirada marwada madaxweynaha dhammaan culimaamadiinka maqaasha iyo waxgaradka halkan isugu yimid waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa hantiyan kakuba madaxweyne nin baa farda badan ahaan jiray fardaha wuxuu jecel yahay inuu waraabiyo oo fardaha badan way jecel yahay faras ka mira inuu tilmaamuu doonaya markaasu wuxuu keenay ceelki wuxuu yidhi warradu markaasuuhaamkaas wari fardaha waraabi xabanaga cidid kuu sheegi maayo arrinkaa madaxweyne somaaliland oo dhan waad waraabinaysaa xabanaga cidid baan ku leehay wasalaamu calaykum waxa iyaguna dhankooda ka hadlay waftigii wasiirada ee madaxweynaha ku weheliya ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka jumaaradda somaliland wasiirka howlaha guud iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha jumaaradda somaliland ayaa halkaasi ka hadlay mahadnaqaya ciidamada uqaasha iyo waxgaradka rag iyo haweenkayihiinba sida wanaagsan ee ay ugu heelantihiin nabadgelyada oo ah magac ilaahay ka mid ah assalaam waa nabadgeli oo magac ilaahayna ka mid tahay inaa ilaalisaan oo si xoog leh ugu dadaal ugu jirtaan oo habeen iyo maalinba u feejigan tihiin inaan gobolkan dhibaata ka dhicin baan jeclahay inaan halkan idinka soo jeediyo isagoo madaxweynuhu maqlaya mahadnaq ballaaran oo maadaama aynu wada shaqayno habeen iyo maalinba kaalinta agriista nabadgelyadan aad baan idinka mahadcelinayaa maaha markii koowaad ee runtiinu kursiga joogay ee uu madaxweynaha ahaa laascaanood yimaado waa markii labaad ee uu yimaado safarkanna wuxuu ku xidhiirsan yahay socdaal aanu ka soo bilownay degmada baki iyo galbeed oo dhan ilaa xadka aanu soo marnay oo aan kala socoteen warbaahinta deegaanadii la soo marayay oo dhan ujeedadiisuna waxa ay daaran tahay xog ogaalo noqoshada bulshada somaliland ee dalkan iska leh madaxweynihiisana xilalkiisay ka mid tahay iyo waajibaadkiisa inuu bulshadiisa u tago oo uu waraysto oo uu dhegaysto marka ugu horeysa madaxweyne muddadii xukuumadda ee madaxweynaha ka tahay xilka haysay mid waxyaaba badan baa ka qabsaday gobolkan wayna jiri kartaa oo dee dabashadu ma dhammaato dabasha way jiri kartaa tusaale markaan ka soo qaato 2010kii bishii julaay 7-20kii markaas xilka la wareegtay bishii ogos iyadoo gobol xukuumadda ay jirtay waxaa la baasgeliyay xukuumaddu ay barasgaraysa 4 mashruuc oo waaweyn oo ku kacaysay lacag dun 1,770,000 gabagabadiina waxaa ka hadlay madaxweynaha jumaaradda somaliland mudane axmed maxamed maxamed ilaanyo oo halkaasi uga soo jeediyay mahadnaq ballaaran bulshada ku dhaqan magaalada laascaanood meel aan tabasha ka jirin ma jiro waayo meel walba baahi uu dalku waa yaalay oo dadweynuhu waxyaa badan bay ka cabanaya waayo baahiyaha dadka ilaah unbaa kaafin kara oo gaarsiin kara meel walba dadku intaanu qaban karaa waa in maxduuda waase inaanu intaanu ku dadaali kara aanu ku dadaalayno balse ma wada gaadhsiin karno ummaddu waxay u baahan tahay oo dhan markula ma wada gaadhsiin karno oo wax muddo badan soconaya wax dowladda u dhisan tahay oo wax dadweynuhu dhisan yihiin wax laga war shaqayn doono marka tabashooyinkii waanu dhegaysanay waanu ku dadaalaynaa wax badan oo gobolada iyo degmooyinka laga qabtay way jiraan intaka baahiyaha jirana ee cad tabashooyinka ana waxaan ka ballan qaadaynaa inaanu si buuxda u eegno oo aanu tixgelinno aanu ku xisaabtana ayaan idinka ballan qaadayna waftigan ballaaran ee horseedka u ah hogaamintiisa dr axmed maxamed siilaanye madaxweynaha somaliland oo weli sii wataa
safarkoodii xogogaalo noqoshada xaaladda dalka ayaa gaaray maanta magaalada Gambar, gaar ahaan afurinta hore ee ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliland, ahna naftooda hurayaasha dalkan iyo dadkiisaba. ciidamadan qaranka ee Soomaaliland ee madaxweynuhu soo eegay xaaladooda oo ay geesiyaal u dhimanayaan dalkooda iyo shacabka Soomaalilandna ay har iyo habeen ay ku seexdaan iyaga, ayaa madaxweynaha Soomaaliland markii uu soo gaaray fariisimadaasi horeen waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada qaranka ee Soomaaliland. mudana madaxweyne ku soo dhowow cutub ciidanka qaranka aagga bari ka tirsan yaa salaantaada diyaaro ee ku soo dhowma. taliyaha ciidamada qaranka ee Soomaaliland sareeya Gaas Ismaaciil Maxamed Shaqale ayaa madaxweynaha Soomaaliland u sharaxay xaaladda ciidamada. madaxweyne, halkan ciidanka jooga waa qayb uun ka tirsan ciidanka qaranka, waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sida ay uu soo baxeen hawsha ciidanka iyo waajibaadka daran ee shicibkooga ay u hayaan. waxaan madaxweyne aanu aad iyo aad kuugu ammaanaynaa kulanka aad meesha buraanadu meesha fog uga timid si aad u aragto nolosha ciidanka sida ay u nool yihiin saanadooda. mudane Axmed Xaaji Cali Cadimi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliland, ayaa hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland ee ku sugan jid hore. Soomaaliland saaka waa subax gooni ah oo ka duwan subaxyadii faraha badnaa oo idinkoo keligiina oo dhufaysana ku jira oo cadowga daafacaya aad ku jirteen waa waxaad u barateen waa mihiradii miya xirfaddii aad ku soo caanamaajeen. waxaa halka saaka loo yimi warar badan oo wanaagsan baabaryahan ba iska soo daba dhacaya oo ka imanaya ciidamada qaranka oo ku saabsan sida ay heeganka ugu yihiin difaaca qarankooda iyagaan cidla wax ammaanaysiinaynin cidla waxba uga tunaynin. markay taasu imanaysay waxaa la goostay sannadkan bilowgiisa in waana waxa ugu weyn oo ciidamo adyad loo siiyo ama boqorka ama madaxweynaha qaranka inuu markaa hortooda tago waa qiraan laga markhaanti kacayaa oo la leeyahay waa gudateen waajibkii iyo xilkii idinla gudboonaa bal weliba dhiindhiin baa ku darteen. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siiraanyo oo la hadlay ciidamada qaranka ayaa ku ammaanay sida muwaadinimada iyo geesinimadu ay ku dheehan tahay ee dalkooda iyo ay har iyo habeen heeganka ugu yihiin. sharaf u lan baa noo taalo anigo iyo waqtiga ila socda oo ballaaran iyaanu maa taakeedu ku nimadna ciidamada faradka ciidamada qaranka waxa weeye aad baan idinku faanaynaa, aad baa ummadda idinku faantaa, waxaad tihiin dadkii ummadda iyo dalka kan daafacayay heeganka u ahaa daacadda u ahaa dar walba diyaar ku ahaa inay naftooda u huraan daafacadda qaranka iyo midnimadiisa wada jirkiisa. waxaan anaguna aad iyo aad baan ugu faanaynaa, aad baan idinku mahadcelinaynaa. waxaanu maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogno insha allahu tacaala. waxaanu soo soconay inaan wiisaa inu soo booqano aan aragno xaaladiina mas-uuliyiinta iyo madaxdiinana waa naga waramayaan. inkastaa wararkiina mar walbaana hawlada mas-uuliyiin xilal kadkiisa raacay xilmo hayaan ay naga wargeliyaan, laakiin inaanu dhahna ku soo aragno oo aan ugu mahadno oo idin mahaddaqno oo idin bogaadinno oo idin faanino oo idinku mahaddaqo ayaa halkeeda ku nimid. marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu ku faaninaa waanu ku faaninaa. wasalaamu calaykum waraxmatullah. intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliland ayaa isagoo keliya si sharaf leh u salaamayn ciidamada furinta hore, waxaana u sheegay in shacabka Soomaaliland ay u ogsoon yihiin
kaalinta ay kaga jiraan qaranka Soomaaliland. Geesta kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa kulan kula yeeshay magaalada Gambara, garaadada Salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaankaasi, kuwaas oo uga warramay xaaladda magaalada, isla markaana madaxweynaha u sheegay inay nasiib u yeesheen in ciidamada qaranka ee Soomaaliland ay dugsadaan, isla markaana ay iyagu ammaankooda ilaaliyaan. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi: salaankii dib waxa weeye waa laba qodobaa ka hadasheen sida hadalka tiraahdeen. Midi waa deegaanka iyo horumarkiisa, waa waxaanu la soconay. Hadday tahay rug caafimaad iyo hadday tahay rug booliisba waa la soconay. Wixii kale suurtagalna waa la isleegi doonaa insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Siilanyo oo la hadlay cuqaasha garaadada iyo simada magaaladaasi Gambara ayaa waxa uu yidhi: si fiican baad doodo hadasheen, si fiican baad doon soo gubayseen. Ciidamada qaranka sida halka joogana aad baa ugu mahadcelinayaa, iyo sida aad ula dhaqateen iyo sida usadoorseen iyagoo simada yoolba arrimaha aad sheegateenna dalka dab waxaan u maraynaan xoogaa noqonaynaa baahiyaha dalku qabay iyo waxay tabaaliyeen aan ogaadno. Doorashooyinka qaarkood waa laydinka jawaabay, wixii kale ee baahi ah ee jirtana marba waxaanu diyaarna inaan tixgelinno. Anigu waxaanu diyaarna inaan dhaqanno, waxaanu diyaarna inaan waxyoolo qabanno, waxaanu diyaarna inaan wax wada qabsanno. Ayaanu diyaarnahay inaan isfahamno oo isafgarano, waynu ka wada hadlaynaa, waynu isu sheegaynaa, waynu isu cadaynaynaa. Marka waxaan leeyahay wixii loo baahayay iyo wixii aad sheegateen dadwaan ka gadaraynaa, waa aydi ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Geesta kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si cad markiiba uga jawaabay baahiyaha ay odayaashaasi u sheegteen. Waxaanu magaalada Gambara u dhagax dhigay mashaariica horumarineed oo ay ka mid ahaayeen rugtii booliiska iyo weliba xarun caafimaad oo laga yegleeli doono magaaladaasi Gambara. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo iyo waqtiga ballaaran ee uu hoggaaminayay ay ugu yimaadeen ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliland oo lafdhabarta u ah qaranka Soomaaliland ayaan ahayn markii ugu horreysay oo booqasho ku yimaado, taasoo noqonaysa markii labaad. Waxaana taasi ka tarjumaysaa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo uu markasta ugu helayahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland oo ah kuwa ay shacabka Soomaaliland hal iyo habeen ay ku seexdaan. Axmed Sakhdaar Xasan iyo Cabdullaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Gambara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigu hoggaaminayay si diiran waxaa loogu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, iyadoo oo soo dhaweynta madaxweynahana ay ka qayb qaadanayeen kumanaan dadweynaha reer Burco ahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo iyo waftigii uu hoggaaminayay safarka shaqo kumaraya qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalada Burco, kaasoo weli ku guda jira safarkiisii ujeedadiisu ay ahayd xog ogaal noqoshada shacabka Soomaaliland si wax loogu qabto marka la ogaado waxa ay u baahan yihiin. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo xiise weyn u qabay soo dhaweynta madaxweynaha, isla markaana naawilayay inuu yimaado gobolka Togdheer, ayaa si maamuus iyo sharaf iyo weliba muwaadinimo ay ku dheehan tahay ugu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
wafdiga madaxweynaha Soomaaliland ee socdaalka shaqo ku yimi magaalada Burco, kuwaasoo wadada hareeraheeda la taagnaa calanka Soomaaliland, caleemo qoyan iyo weliba ereyo u gaara soo dhaweynta madaxweynaha oo ay ka mid ahaayeen soo dhowo madaxweyne. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa markii uu soo garay magaalada Burco waxaa loo gulbiyey dhinaca aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland intii uu ku guda jiray socdaalkaasi uu ku maray gobollada iyo degmooyinka dalka waxa uu booqday magaalada Dharyeelay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxa kale uu safarkiisaasi ku tagay tuuladii uu ku dhashay oo lagu magacaabo Dharyeelay. Madaxweynaha Soomaaliland waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaankaasi, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaanba u mahadceliyey dadka deegaankaasi, sidoo kalena tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inuu yimaado isagoo madaxweynaha deegaankii uu ku dhashay. Geesta kale, wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa isaguna jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeeray qaar ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo wax qiimo weyn la ah in ummadda reer Soomaaliland ay fahamto inay qofka ku qiimeyso waxqabadkiisa. Safarkan uu ka soo bilownay Dila oo ku taala gobolka Awdal, degmada Baki, ilaa halkaa maanta aynu joogno, ummadda reer Soomaaliland ay la kulmaynay, kelmadda ugu horeysa ee ku dhawaaqayay waxa weeye iyagoo uga mahadnaqayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxqabadka uu ka sameeyey wadanka. Waxaa noo caddaatay ama cad in goob kastoo aan soo marray wax laga qabtay, wixii baahiyana ay soo gudbiseen. Mar haddii aynu halkaa gaadhnay oonu qofkii ku qiimaynayna ama madaxdeenna ku qiimaynayna waxqabadkooga, waa arrin aad iyo aad qiimo u leh oo ummadda reer Soomaaliland ay ku tallaabsatay. Waxaan kelmad ku odhanayaa madaxweynuhu markuu soo maraeyey Dila, ururka wadaniba ayaa wuxuu ku hadaaqayey ma uu seexan magaalada Boorama. Madaxweynuhu in badan buu Boorama siyaartay, in ka badan gobollada kale ayuu Boorama tegay. Waxa weeye reer Booramana qiimo weyn bay u hayaan. Markaa ninka cidlada ka hadlayay madaxweynuhu barnaamij buu ku socdaa hadda, waa 10-kii habeennimo, welina safarkiisii wuu socod buu ku jiraa. Markaa qorshaha u dejisan madaxweynaha ma aha mid wax laga bedelayo oo la leeyahay halkana seexdi halkana seexdo. Waxa weeye tan uu ku dhashay uu ka gudbayaa madaxweynuhu oo ma seexanayo. Marka ururada mucaaradka yayna ku xoqanin wax macna samaynaynin. Odayaal iyo waxgarad iyaguna afka deegaanka ku hadlayay ayaa madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyey safarkan uu ku yimi tuulada Dhalinyaray ee gobolka Togdheer. Waxaynu ku toognaa waqti habeen ah oo dambe oo daalantiin oo taraag dheer soo marteen oo
dib badan aa qabtaan annana intaa in waydin cayaarano intaa dibba soo socoteen annana waa cayaarano oo qoloftaydu waa daalanahay. marka hadal badan odhan mayno, wixii aanu ka hadlahayn qoraal baanu ku dhiibanayna. isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilandna guud ahaanba u mahadceliyey dadka deegaankaasi, sidoo kalena tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inuu yimaado isagoo madaxweynaha deegaankii uu ku dhashay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وقت دبي الجونا عادي آد بعد كل ما قريا فهذا دريري سيد في عن قيمة على إقايا نقص الويسين سيد الشيخي دريري ومشي على كل شيء وقت شيء ما وقت وقت خد هاي الحمد لله هذا المطار كالمريو aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa sida qiimaha qaar aad u soo booyseen farxad weyn bay noo tahay kulligayo inaan maanta halkan marayno insha allahu dadkana waan wareysanay caawana wararkii waan dhageysanay dadweynaha meeshii aanu maraynayba wixii dalka u baahan yahay wixii deegaanka u baahan yahay wixii aanu ka qaban karno meel walba aanu ka qabanaynaa insha allahu tacaala wixii taalka iyaga ah meel fudaydsamayno balse socod dheer baan ku jiraa meelo badan baanu soo maray meelo kala badanna waanu sii mari doonaa insha allahu tacaala mar kale aan ku celiyo inaan aad iyo aad idinku mahad celiniyo sida iyo qiimaha iyo qaarare aad noo soo dhaweyseen waa mahadsantihiin. madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii miisaanka cuslaaye uu hogaaminayay ayaa safarka shaqo ku marayay deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee Soomaaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. boqolaal iyo boqolaal dadweyne ah ayaa safaf dhaadheer u galay soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliland, waxaana ay shacabku ku dhawaaqayeen erayo ay ku soo dhaweynayaan wafdiga madaxweynaha. munaasibad ballaadhan oo lagu qabtay bogcad ballaadhan oo ku taala gudaha degmada Qoryaale ayaa hal abuurayaal isugu jira rag iyo haween ay waxqabadka xukuumadda midho suugaaneed ku sifeeyeen. axmedo waadan kugu tallaamaynaye taaladahay ifkana hata soo hoobina akhiro cadaab ha tegin allahow taaladahada tiir aan jabayn ka yeel. hoggaanka dalkeenna wuxuu arti keenay halkaaga la kaashan dad baadiya qaranka bulshada kaabaha gindaarta bedelaha tayarta badbaadsa bilaashugo dhigaha waxbarashada baahday wuxuu guugiisa bayaan ugu qeexay midala kala bayre taariikhdu ma boodo ilaa dan ma qorto wuxuu ballan qaatay galay wax yar buu ka baaqsaday bulshada adigoo balaqata kama baaqsan waa noo arsatay weli xalin goobaadee xadigeedba soomaalilayn xayskuba u daaye waxa xoorka laga maalayaa xuliya heemaale xariir buu ku dooyoonayaa xodaya kii yiili xayreeba hooyooyinkii xoolanaan jiray odayaal xaraarugay garhkii soo xilnaysade xayraamadii iyo cayiyo xabaglihii haagi xamdi mahad ilaahay oo aniga xiska noo furay. barasaabka gobolka Togdheer xildhibaanada laga soo doortay Qoryaale maamulka degmada Salaadiin iyo Cuqaal ayaa iftiimiyey sida niyasamida ah ay u taageersan yihiin xukuumadda Soomaaliland iyo waxqabadka ay ka hirgelisay dalka. waxaa hadalkooda ka soo baxa yaa dadku qaba dadku wuxuu qabaa inuu jecel yahay xukuumadda maanta shaqeynaysa ay waxaa dalka Soomaaliland ka qabateen yaanu ku mahadnaqaynaa xoreo leeyihiin waxaan hadalka ku soo dhaweynayaa markii hore waa wax weyn waa qodobadeena in kale waxaan khadmaynaa kuugu celinno ilaahay baa mahadle waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga uu hogaaminayo waxaan uga mahadnaqaynaa waxa uu jamhuuriyadda Soomaaliland u qabtay si dhinac walba leh naqaynaa aad iyo aad uga mahadnaqaynaa waxyaabaha degmada Qoryaale gudaheeda u qabsamay waxyaabaha waaweyn baan noo qabsamay safarka xoolaha oo noqoshada ummadda ah farxad bay noo tahay aad iyo aadna waan kugu bogaadinaynaa waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmadii Qoryaale halkan aan qoran maaha dalka oo dhan dhulkii aanu soo maraynay waqtida madaxweynuhu soo marayay meelo kooban baa ahaa madaxweyne aanu soo maray waxay ka sinaayeen waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyay ee na soo booqday. waxaan leh mar labaad anoo ku hadlaya afka degmada Qoryaale dareenkooduna
hoosnaog waxaan madaxweynaha ku sheegaynaa degmada qoryaale waxaan u diyaar tahay mar dambe inay shan sano dambe ku darto waan soo dooran mayno soo dooran mayno madaxweyne taasaan ku sheegaynaa waa kuu diyaar degmada qoryaale waxaan idin leeyahay soo dhowaada meel ka mid ah dhulkiinnii hooyo ee aa soo maraysiin ee ugu soo baxdeen inaa soo booqataan kusoo dhowaada oo ah degmada qoryaale madaxweyne qoryaale sidii uu ku sheegay dadka guddoomiyaha ka ahi waa meel dadaashe runtii wax qabsatay oo aad la qabateenoo talooyinkii iyo tusaalooyinkii aad siinayseen xukuumadda ay kugu hagayeen iyaguna ku hagaayeen guddoomiyeyaashooda muxuu ahaa balansaabada ku wasiir ku-xigeenka beeraha iyo wasiir dowlaha maaliyadda somalilan ayaa ka markhaati kacay sida wadaniyadda leh ay shacabku u qaabileen wafdiga madaxweynaha baki ilaa burco meel walba way safnaayeen waxay idin tusaysaa shucuurta jamhuuriyadda somalilan kuwa meel kasta ilaa baki ilaa maanta qoryaalaha aynu joogno sida ay dadku u soo dhoweynayeen ay ugu riyaaqayeen ay ugu faraxsanaayeen si ay madaxweynaha ishaasuna ay ka qaadaan anigu waxaan dee arkayeen markaan maraykanka joogay umad waxaan arki jiray usaa iyadoo aad moodo mawjado ninkii khumeyni iyo eeraan haystay iyo inay salaamaan ama ay gacantooda doonaysay waan arkay runtaa fiicane cid doonaysa inay taabato madaxweynaha maraykanka madaxweynaha kale aan arkay ee ummaddiisu ay doonaysa inay taabato ee ay salaamaan ee ay kelmad gaadhaan hadduu curyaan yahay iyo hadduu taagan yahay iyo hadduu socod ku jiro waa ummadda reer somalilan waa madaxweynaha quraan arkay ee ay salaamayaan qodobka aan ku darayaa waxa weeye waa qodobka waxqabadka ah war madaxweynuhu dhismo un kama shaqeeyo madaxweynuhu kama shaqeeyo waddo u qura maaha ka waxuu ina bedelay maskaxdii jamhuuriyadda somalilan sida aynu u fekerna dad ahaan sidaa aynu maxaa ku dhahdaa nolosha u eegno wuxuu wada noolaashuhu yahay war wuxuu yidhi wax wada qabsada madaxweynaha somalilan axmed maxamed maxamuud silanyo ayaa isaguna ka dareen celiyay soo dhoweynta loo sameeyey degmada qoryaale ee halkan nagu soo dhoweeyey aada iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida iyo qiimaha sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen aad baan ku mahadinaynaa hadalladii qiimaha lahaa ee halkan laga soo jeediyey haddii aanu nahay waftiga ila socdiyo anaga iyo waftiga ila socdaba waxaan u maraynaa dalka inaanu xogogaal u noqonno baahiyaha dalkaygu qabo waxa uu tabanayo waxa uu sheeganayo waxa uu talooyin hayo waxa uu ra'yi hayo nagu biirinayo intaba inoo dhegaysano diyaar baanu nahay waajib iyo xilna saaran weeye marka haddii aanu taxarsanotan dalka ugu wareegaynaa waa inaanu haddaanu dowladdii u nahay oo mas-uuliyad iyo xil ku hayno waa inaanu ogaano waxa ay tabanayaan iyo waxay ra'yi hayaan iyo waxa ay tala hayaan ta annagaasaa taasaan anfacaysa ummaddana taasaa anfacaysa marka aad baan idii dhegaysanay aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta layaab kale ee aadna tusteen insha allahu tacaala mahadnaqbala idinka soo jeedin waxaanan idin ballan qaadayaa in dadaalkii aanu wadnay aanu dadaalayno oo aanu wadayno oo waxaanu korrinno mooyaane aanaan wax kale ku fakaraynin waxaanu yeeli doonaa insha allahu tacaala inaan intaanu kasii korrinno mooyaane inaana kolba ka gaabin waxaanu hore u qabannay insha allahu tacaala waanu sii kordhinaynaa waynu laaballaa taasina wadajir bay noqonaysaa waxaynu ka wada shaqaynay noqonaysaa horumar baynu gacmaynu isqabsanaynaa way is aaminaynaa way isku kalsoonaynaynaa ilaa baynu ku tashanaynaa waxayna dalkeenna iyo dadkeenna hor ugu dhaqaajisanaynaa marka soo dhoweyntaana soo dhoweyseen aad ba iyo aad baa ugu mahadsan tihiin si sharaf leh iyo qiimo leh baa noo soo dhoweyseen wixii qabasho iyo baahi u baahanna waa naloo sheegay wixii aanu ka qaban karo iyo wixii aanu ka kordhin karin waa ku kordhinaynaa madaxweynaha somalilan axmed maxamed maxamuud silanyo intii uu ku sugnaa degmada qoryaale waxa uu dhagax dhigay jidlaamiya oo dherarkiisu dhan yahay 4 kilomitir oo isku xidha degmada qoryaale iyo laamiga dhararan ee u dhexeeya burco iyo laascaanoode madaxweyne waxaanu haysanaa oo waddadan waa 4 kilomitir halkan ilaa qoryaale 100 kun oo dollar baanu urursanay oo 20 imika aanu hawshi ku galay 80 kalena gacantaanu ku haysanaa marka madaxweyne inaad noo dhagax dhigto oo wixii lanoogu dari karo lanoogu daro ayaanu u baahan nahay marka madaxweyne noo dhagax dhig madaxweyne way dadaaleen reer qoryaale runtii waxay samaysteen imika intii doox marayay oo dhan waxa ay soo dhigeen wixii la odhan jiray irish crosska ay soo sibdhiyeen waddada dhagaxaanta way taallaa way wadaan muxuu ahaayee
kabisaadii niman dadaalay oo hawshu qabsaday oo lacagtooda wax ku qabsaday intay soo ursaday weeye waxa ay doonayaan wixii tabarteena dowladda dhexe tabarteeda madaxweynaha ugu darto madaxweyne 3 kilometer ee googa magaalada qoryaala ama 4 kilometer oo dhowdhow boqol kun ee googa waa ku yaba urursanay inshaallah wixii kale inagu dar karnaa waa ugu dareynaa marka aad iyo aad baan hadalaya reer qoryaala waraan insha allah tacaala annaguna waa ku talagalnaa waa ku xisaabtamnaa wixii intii dhiban waad ku korinayna waa la qabanaa insha allah cabsaab faarax cabdillaahi tv-ga qaranka somaliland burco madaxweyne ku xigeenka dalkani jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil siiliici ayaa furay kulan ballaadhan oo lagu garfeynayo qorshaha dhulka soomaaliland faahfaahinta warkaasi waxay noo eegay wariye cabdiraxmaan muuse cumar kulankan oo ahaa dib u soo celinta kalsoonida arrimaha dhulka oo iska kaashanayaan midowda yurub iyo hay-adda FAO ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasaaradaha hawlaha guud horumarinta reer miyiga beeraha qorsheynta qaranka shaqada iyo arrimaha bulshada hay-adda magaceeda loo soo gaabsado FAO xafiiska midowda yurub iyo marti sharaf kale agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha soomaaliland mudane cabdillaahi ismaaciil faarax oo kulankaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada ka dambaysa ee laga leeyahay ummadda hantida ugu weyn ee ummadda leedahay waxa weeye dhul soomaaliladna dhulkeeda waynu la soconnaa mushkiladda ugu badan ee haysata inay tahay arrimaha dhulka arrimahaasoo u kala baxa dhulka arbarka dhulka magaalada ka beeralayda ka xoolo daaqsimeedka inay intaba ka taagan tahay dhibaatooyin fara badan walow ay imanka aada muddo inay hoos soo dhacayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee soomaaliland marwo shukri xariir ismaaciil oo iyaduna dhinaceeda ka hadashay muhiimadda mashruuca dhulka lagaga hadlayo ayaa soo jeedisay in xeer midhodhal ah laga soo saaro arrimaha dhulka oo lagu maamulo midhodhalka uu sameeyo iyo maxaan ku dhahday midhaha ka soo baxa kulankiina waxa uu noqon doonaa mid ku xardhanaan doona waxaan ku dhahdaa in quluubta dadka reer soomaaliland ee u baahan inay dhulkooda iyo deegaankoodaba ay u helaan badbaadin iyo hab lagu maamulo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga marwo shukri xaaji ismaaciil ayaa wasaarad ahaan soo dhaweysay in qaran ahaan arrinkan laga hadlo waxaana ay sheegtay in maalintani ay tahay maalintii ay sugayeen wasaarad ahaan waa maalintan sugaynay haddaan nahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta literally waa maalintan sugay hoostay nooga xarnantahay maanta in badan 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 baanu baaqaynay in badan baanu hadlaynay in badan baanu qaylinaynay mararka qaarkood waxaana la yidhaahdaa qaylo badana wasaaradu islaantuna qaylo badana marka iyaga waxaad moodaa inay baaqayagiisi weyn looga jawaabay mas-uuliyiin ka socda ee hay-adda FAO iyo xafiiska midowda yurub oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda soomaaliland mashruucani u leeyahay iyo baahida loo qabo madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil ee saylici oo soo dhaweeyey kulankaasi iyo ciddii soo abaabishay una mahad celiyey ayaa ku dheeraaday mushkiladaha dhulka mashruucanna ku tilmaamay mid taabanaya habnololeedka miyiga iyo magaalada ahmiyadda bulshada u leeyahay kaasi oo xusay dembi iyada ugu badan ee soomaaliland ka dhaca inay la xidhiidhaan isqabsiga arrimaha dhulka loona baahan yahay siyaasad cad oo lagu hago ugu dambeyn dowladda soomaaliland waxay xaqiijinaysaa sidaa uga go-an tahay xaluhelidda maamulka dhulka waxaa kale oo aan ku mahadcelinaynaa talaga gacanta ka geystay mashruucan lagu horumarayo arrimaha dhulka dowladda soomaaliland labadii sanada ee soo laaftay labada sanada ee soo socda iyo weliba hay-adda cuntada iyo beeraha FAO oo iyadoo fuli doonta mashruucan iyadoo la kaashanaysa wasaaradda ay khusayso arrimaha dhulka ay khusayaan waxaan mahad gaara ugu celinaa midowda yurub oo runtii deeqdan ku deeqay inagala caawinaya ana ku hokoobnay runtii hawsha dhulka wale soomaaliland ka caawiya mashaariic fara badan oo kala gedisan xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac ayaa soo dhaweeyey socdaalka uu madaxweynaha soomaaliland ku marayo gobollada iyo degmooyinka dalka sidoo kalena waxa uu sharaxay mashaariicda horumarneed ee xukuumaddani soomaaliland ay ka hirgelisay dalka faahfaahinta warkaasi waa kan ridwaan caydiid ismaaciil xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac oo ka mida golaha wakiilada soomaaliland ayaa aragtidiisa ka dhiibtay socdaalka taariikhiga ah
ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu kulgelay xaaladda guud ee dad iyo duuyo ee deegaanada Soomaaliland ee uu safarka ku gaalaa bixiyay badi gobollada Soomaaliland wuxuu soo maray annaga wuu soo maray xagga galbeed ku nagayimi bali cabane ilaa bali gooli saas uu socday in maahayn in olola maahayn wuxuu u soo maray inuu arko wax qabadkiisii uu dhagax dhigi jiray ee inay la dhabeeyeen kale ayuu noo soo maray uu arkay annagu bilgoleysan mashruuc uu ayuu noo furay sinta mashruuc uu ku jiray aqalkii madaxweynaha ku jira alxamdulillaah rabbil caalamiin si fiican buu habeenimadii uu noo yimid ilaa sagaal habeenimo uu soo gaadhay subaxdiina uu naga kalahay salax laba uu tagay iyakana saasilay xildhibaan nacna ayaa ganafka ku dhuftay hadallada mucaaridku ay ku durayaan safarkan oo uu sheegay xildhibaanku socdaalkani daaranaa horumarinta deegaanada dalka xukuumaddu ka hirgelisay inay mashaariicna xadhigga ka jarto kuwa doorlana ay furto isagoo garay horumarka ballaadhan ee deegaanada uu maray madaxweynuhu laga hirgeliyey ee madaxweynuhu gacantiisa xadhigga kaga jarayay adeegyada kor loogu qaadayo arrimaha bulshada laakiin waxa laali wax olola ah oo ku saabsan oo la diwayn wada garanayna waa haddaan xisbi hebelnahayna doortahay haddaan xisbi hebelnahay waxaa soo noqon doonaay waxaasun kuma jirin waxa weeyaan wuxuu meeshu dhagax dhigay waar ma dhamaatay inuu soo ogaado meeshii ayay hayadeen waxa weeyaan wuxuu madaxweynuhu uu ku ballan qaaday ayuu ka dhibaynayay idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad wuxuun ku ballan qaataan ataan markaanu qabsanno waxaasaanu samayn doonaa laakiin wixii aanu annagu ballan qaadnay waanakaa kaga dhabaynay intoy badan boqolkiiba 95% kaga dhabaynay ku taamilo qaataan leen wararka kale aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen xisbiyada qaranka komishanka doorashooyinka qaranka golaha wakiilada ururada bulshada ayaa waxaa laga dooday arrimaha dib u dhaca ku keeni kara doorashooyinka qaranka somaliland kuji xuseen oo ah guddoomiyaha ururka warda ee soo agaasimay kulankaasi ayaa xustay inay habboon tahay in laga wada hadlo doorka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka qaadan karaan doorashooyinka isla markaana aanu kulankuna aanu ahayn kii ugu horreeyey ay soo agaasimaan oo inaga noqday caado inaynu bal taabanno salka maxaa had iyo jeeraale uu dib u dhacani ka yimaadaa kolli waa arrimo innaga inagu xeeran oo ka yimaaday markaa halka ay biyabicbaankeedu ay isugu ururaan bacdamaa aynu hay-adihii sharci dejinta iyo hay-adihii inoo abaabulaya inay doorashooyina noo qabtaaba ay joogaan warwakaltuun oo ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka oo halkaasi ka hadashay ayaa tilmaantay habka iyo hannaanka ugu habboon ee lagu gaadhi karo doorasho ay ku xidhan tahay in marka hore la helo kaarka codbixiyaha isla markaana la diyaariyo dadkii ka shaqaynayay guddi ahaanna ay diyaar u yihiin in ay qabteen xilligeedii kin hore waa anaga idinku sheegay ilaa iyo iminka wax xidhiidhi ama dib u dhaca oo xaggayaga ka yimi ma jiraan timelineku waa kii hore aanu ugu nimid ee 2015 in la qabto weli wax kale oo isbeddel hoo yimidna ma jiraan dhanka kale mustafa saacad dambiil oo ka sidaya ururka jaliyaashii aan dowliga ahayn ee sonsaf ayaa tilmaamay in xilliga doorashada ay u xilsaaran yihiin qabsoomiddiisa iyo suurtagelinteedaba komishanka doorashooyinka qaranka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiyee maxamed kaayin axmed ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin xilli kastoo doorashada lagu qabto isla markaana ay xisbiyada qaranku ay ka doodeen inaan wakhtiga lagu lumin xeerka doorashada waxaan hadalkiisa ka mid ahaa xisbiyada waa laga dooday inaan sanad walba la odhanin oo waqti ku lumin xeerka doorashada iyo isku riixriixiisa ee laakiin ay noqoto in baarlamaanku ay iyagu diyaariyaan xeerkii doorashada dalka oo noqdo xeer iska diyaara oo aan dib loogu noqnoqon marka dib loogu noqonayo ay noqoto xeerarka adduunyada oo dhan waa lagu noqdaa amendment waa lagu sameeyaa qabanqaabadan doorashada documentkanan anigu iminka idin tusaayo annaka xisbiyada wuxuu naga soo dhammaaday 2013 ka ugu dambeeya waxaanu saxiixnay bishii November. Maayarka magaalada Hargeysa ayaa dhagax dhigay biriish iyo wado laga hirgelinayo xaafad ka mida degmada Axmed Dhagax sida uu faahfaahinta warkani noogu eegaya wariye Xamse Qurbaane. munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen maayarka caasimada Hargeysa mas-uuliyiinta degmada Axmed Dhagax xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimada Hargeysa ugu horreyn guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Axmed Cawil oo munaasibadaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in bridge-kan iyo waddadan ay qayb muhiim ah ka qaadan doonto isu socodka gaadiidka caafimaadka ee caasimada isagoo ugu baaqay bulshada degmada inay baneeyaan lana shaqeeyaan dowladda hoose maayarka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Solterko ayaa ballan qaaday in dhaqaalaha ku baxaya waddadan ay gabi ahaantood bixinayso dowladda hoose bulshadana looga baahan yahay inay ka guuraan waddada isla markaana la shaqeeyaan dowladda hoose ee caasimada Hargeysa gabagabadii maayarku waxa uu dhagax dhigay bridge-ka cusub iyo waddada laga dhisayo degmada Axmed Dhagax
maamulka madaarka caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigay baasaboorada voucheriga ah ee ugu badnaa ee ay qabtaan hawlwadeenada laanta socdaalka madaarka caasimadda Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyay Xamse Cali Bulbul oo inoo haya. Mas'uuliyiinta madaarka caasimadda Hargeysa iyo taliska waaxda socdaalka Soomaaliya waxay si wada jir ah u soo bandhigeen baasaboorada ugu tiro badnaa ee voucher ay qabtaan oo ka badan 320 baasaboor. Maamulaha guud ee madalka caasimadda Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil Weeliyo, taliyaha waaxda socdaalka Soomaaliya ee madalka caasimadda Hargeysa Gaashaale Cabdi Saleeban waxay sheegeen in madalku kaashanaya ciidamada gaarka u ah ay ku soo guuleysteen sanadkii ugu dambeeyay inay qabtaan 320 baasaboor oo foojariya. Baasaboorada la qabtay ee sida sharci darrada uga baxay waxay dhan yihiin 320 baasaboor oo noqonaysa wayr gudahood jeer yar oo maanta baasaboorada aanu qabannay ee sida sharci darrada ama imbowsarka uga baxayay waxay noqonayaan 320 baasaboor. maamulaha madalka caasimadda Hargeysa isna waxa uu sheegay Maxamed Yuusuf Ismaaciil in madalka caasimadda Hargeysa la jaanqaadaya kuwa dunida casriga ah uu markasta heegan u yahay oo uu ka hortago fowjari kasta oo ka dhoofaya madalka caasimadda Hargeysa. waxaanu yidhi qaybta madaarka handlinga ka mas-uulka iyo immigrationka iyo wasaaradda dowladda iyo hooyo maamulka madaarkaba iska kaashanaya inaanu mar walba aanu diyaar u nahay wax kasta iyo tab kasta iyo xeelad kasta oo nagaga timaada in dadweynaha madaarka ka soo dhoofiyo kana soo degaya ee u jecel inay si sharci darra madaarka ay uga dhoofaan waxaanu u tababaray oo aan u habaynay shaqaale u carbisan. maamulaha madalka caasimadda Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil sidoo kale waxa uu sheegay shirka jireedada qabtan isaga iyo taliska ciidamada socdaalka Soomaaliland in madalka Hargeysa uu yahay madal casri ah oo la jaanqaadaya kuwa dunida loona baahan yahay in shacabku ay ixtiraamaan shuruudda garoomada caalamiga. muddooyinkii ugu dambeeyey madalka caasimadda Hargeysa waxau ku tallaabsanayay horumar dhinaca caalamiga iyagoo mas-uuliyiinta madalka ku dadaalayeen in madalku noqdo madal buuxiya shuruudaha caalamiga ee dunida ka jira. agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo ganacsiga ayaa xadhigga ka jaray furitaanka shirkad cusub oo ka shaqayn doonta arrimaha gaadiidka kana howlgeli doonta Somaliland. faahfaahinta warkaasi waxay noo eegay Xasan Faarax Qamaan. agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo guriyeynta gaadiidka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray shirkad cusub oo casri ah oo ka shaqayn doonta gaadiidka, taas oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. madashan xadhigga laga jariyey shirkadda Chinese Care Auto Mobilis Repairing Company oo ah niman ganacsata iyo Somalilander ah oo danaynaya inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland, taana beddelkeegu yahay inay dhalinyaro badan oo waddanka jooga ay shaqo abuur ka helaan, ayaa waxay si rasmi ah maanta u shaaciyeen inay shirkadani ka shaqayn doonto hagaajinta iyo habaynta gaadiidka, taasoo laga shaqayn doono qalabkii ugu dambeeyey oo si toosa looga keenay dalka China, taana markii ay tahay markii ugu horreysay ee la keeno Somaliland. Xuseen Maxamed Ismaaciil oo ah xiriiryaha shirkadda: qaybtan waa fiiska ugu horreeyay, adoo mushaariic kale waan soo wadnaa. aad baan u jecelnaa waddanka Soomaaliland, weli waxaan aad ugu mahadcelinaa dowladda Soomaaliland oo si weyn nooga soo dhaweysay inaan waddanka Soomaaliland wax ka qabsano. iyaguna madashaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda oo ka waramay dadaalka ay ka damacsan yihiin horumarinta gaadiidka. iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Mukhtar Maxamed oo ka waramay inay shirkadani ka haysato liisan, isla markaana ay ku faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan madasha noocan oo kale ah. shirkad investorsku ay yimaadaan ajaanibku waddankana aan ku soo dhaweynaa, runtii Soomaaliland waxay leedahay free market, suuq furan oo xor ah. cid alla cid kasta oo maal gashanaysa waddankana diyaar baanu nahay, waanan ku soo dhaweynaynaa. shirkadana runtii waxay wadaa iyagu waa workshop oo kolley waxa weeyaan waa gaadiidka oo annagana hoos yimaada. sharcina waanu siinay, sharcina way leeyihiin. waxayna samayn doonaan baabuurta xumaata iyagoo de horeba waddanka lagu samayn jiray, laakiin si casriya ay doonayaan inay u sameeyaan si casriya. agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland Maxamed Sheekh Cumar oo ka waramay sidii xukuumaddu diyaarka ugu tahay inay dhiirigeliso: waa cusub oo dalkeennii aynu joogno oo nabad ah, oo ay imanayaan dad ajnabiya oo doonaya inay maalgashadaan, khaasatan dalka Shiinaha oo aynu ognahay iminka inuu yahay waddamada ugu horreeya xagga tiknoolojiyadda iyo dhaqaalaha. in ay waddankeennii yimaadaan waxa sabab
ay u noqotay ama u sababay nabadgelyada iyo dadaalka iyo juhdiga badan ee nu gelinay taas waxaan leeyahay ilaahay waa mahad kule khaasatan wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu waxay aad u soo dhaweeyneysa cid kasta oo doonaysa dalka Soomaaliland inay maal gashato waxaan u ballan qaadaynaa inaannu siino si fudud u siino ruqsadihii ay ku iman lahaayeen dalka isla markaana aanu tilmaan ka bixino meelaha ku haboon maalgashiga gabagabadii waxa si rasmi ah xariga looga jiray madasha ama shirkada Chinese Automobile Repairing Company oo ka shaqeyn doonta hagaajinta iyo habaynta gaadiidka maamulka degmada Farawiin oo ay weelinayaan odayaasha iyo wax garadka deegaankaasi ayaa soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland socdaalka uu ku maray deegaanadaasi iyo waliba mashruucyada horumarineed ee uu ka fuliyay sidoo faahfaahinta warkani noogu yeegay wariyay Khadar Qule munaasibadan oo ka dhacday xarunta degmada Farawiin ee gobolka Maroodi Jeey wadayaasha iyo wax garadka iyo aqoonyahanka degmada ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay socdaalkii dhawaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo maray degmada Farawiin sidoo kale waxa ay si adag uga hadleen hadal kala duwan oo ka soo yeelay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ah waxa aanay odayaashan iyo wax garadkan iyo aqoonyahanka degmada Farawiin ay sheegeen horumarka ballaaran ee ka jira degmada Farawiin waxaan hadaladoodii ka mid ahaa waxa way waxaan waxa madaxweyne waxaanu sheegnay kulankaagi aad noo timid afshashay uurshashay iyo indhashashay indhashashay baan sheegnay madaxweyne noo yimaad oo hor fariisano koob uu ka aha indhashashay afshashay waxaanu sheegnay madaxweyne aan la hadalo degmada Farweyne iyo halka arkiga la keenay wadanka kaana soo hor fariista ma aanan anaga doortaa oo jashay baanu sheegno ilaa koob iyo lixdankii ilaa maanta ilaa lixdankii dabadeed maalinaha la cusub madaxweynihii baa loo cusub wadamka ahil iyo degmada Farweyne oo loo riikeen ma jirto oo jashay baanu sheegno riigii baa maanta qodaya kaasina waa oo jashay dad nasiib badan baanu aad iyo aad u nasiib badan saamarka inta ka gudbo safarkii u dambeeyay halkan ku maray Farweyne waxaa jirtay waxaan u baahday hawlan u baahday oo koow yahay arag gusaan aragna koow baahiyo lagu weyn baahay waa lala kulmo waan aragna waxaa jirtay oo kale wixii aan u baahday qayb ka mid ah in horaan uu soo dareen mid dambana uu noo siday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilayna waxaan dhanbaa lagu dirayaa farxad iyo soo dhaweyn iyo qalbi furan iyo laab furan halka uu marayo ducada waxaan raacinayaa hawada ilaahayna ka dhigo ka ku waara ee waxa uu ino qabtay wax badan inoogu sii dara magaciisuna jiro ilaahayna kaga raali noqdo madaxweyne maanta iyo biri iyo saadamba iyo saakuunba adigaanu diyaar ku nahay kuna dooranay kuna kordhinayna dhinaca kale gudoomiyaha degmada Farweyne iyo gudoomiye ku xigeenka xogayaha taliyaha ciidamada booliska ee degmada Farweyne ayaa shir jiraayay oo ku qabteen waxa ay kaga hadleen hadal kala duwan oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta madaxa banaan qaarkood oo ay ku tilmaamayaan in aanay degmadani aanay ka jirin waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca horumarku waxa aanay sheegeen in aanay warkaasi sal iyo raatoon aanay lahayn ugu horreyn gudoomiye arrimahaasi ka hadlaya waxa hadaladiisi ka mid ahaa waxa ka mid ah wafdigii qiimaha lahaa ee fardaha madaxweynaha ku soo dhaweeyay ee sacabkii calanka loo garaacay ee wax alla wax meeshaasi ka dhacay aanu jirin laba baabuur oo istuqeynaya inay jirin ee nabadgelyo ku kala baxnay unba waxaan loo aragnay websaydiyo iyo jaraa'ido lagu qorayo mudaharaad bay kala hortagay Farweyne madaxweynuhu dadkii ama ka baa ku dhacay Farweyne waanu yaabnay xaqee laga keenay waxaas wax ka dhacay degmada iyo waxaan ognahay midna maaha waxaanu u aaneynaa in dad doon war xumo tashiila oo hadii jeer sameeyay waxaan jirin inay wax ka dambeeyaan waxa la yeeyay mucaaradadu maaha noocaas wax bariba la gaadhiyo ayaa dee sheegteen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay socodkii madaxweynuhu ku soo mariyay degmooyinka aanu ka mid kanahay waxaanu madaxweynaha ku soo dhaweeynay si qalbi furana iyo laab furana ugu dambeyntii socdaalkani aan ku tagnay degmada Farweyne waxa ka muuqday horumar ballaaran oo ay ka mid yihiin riig ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland socdaalkiisii dhawaan ku maray xadhigga ka jiray halka sidoo kalena uu mid kale u dhagax dhigay oo waqti haadir keenay meel fiican maraya
horumarada degmada ayaa waxa ay ka mid yihiin waxqabadka xukuumadda Soomaaliland ee ay ka hirgelisay degmada waxa kale oo degmada ka muuqday eelbiyood ballaaran oo ay ka manaafacsadaan dadka ku nool degmada Farweyne sidoo kale waxa ka socday hababka kala duwan ee dhinaca waxbarashada caafimaadka Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil deegaanka wadamada Hayl oo ka tirsan degmada Farweyne Mas'uuliyiinta gobolkaasi Saaxil ayaa waxay soo dhaweeyeen socdaalka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku maray gobolada iyo degmooyinka dalka Mas'uuliyiinta gobolka Saaxil sida gudoomiyaha gobolka Saaxil duqa magaalada Barbara iyo waliba mas'uuliyiinta dekedda caalamiga ah ee magaalada Barbara ayaa maanta si wada jir ah u soo dhaweeyay socdaalka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigiisu ay ku marayaan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuna tilmaamay socdaal guul ah isla markaana madaxweynaha iyo waftigiisu ay xuquuqal ugu noqonayaan nolosha dhabta ah ee ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland bari ilaa iyo galbeed waxay si weyn u soo dhaweeyeen magaalooyinka ku yaala xadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu socdaalka ku soo maray waxaana ay tilmaameen in uu yahay madaxweynihii koowaad ee socdaal ku mara soodimada aynu wadaagno dalka Itoobiya waxay mas'uuliyiintu ay sidoo kale u soo jeedeen dadweynaha ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil in ay u diyaar garoobaan sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen madaxweynaha iyo waftigiisa oo ku soo foolay gobolka Saaxil gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo duqa magaalada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin Abu Jahal iyo sidoo kale maryaha dekedda Barbara Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor iyo waliba maraya ku xigeenka dekedda Barbara ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo maanta dowladda Soomaaliland ay sameysay oo ah madaxweynaha oo tagay ciidda hore ee ciidanka ee bariga iyo magaalada Laascaanood oo waqtigii madaxweynuhu hoggaaminayay ay saaka kuwa baristeen arkaas oo arrin aad u qiimo badan Soomaaliland u ah shacab iyo dowlad iyo dadba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa aad iyo aadna waan u soo dhaweynaa arrinkaas madaxweynuhu kormeerka uu ku sameeyey waddanka intiisa badan oo aad iyo aad runtii u qiimo badan oo dhaxalgalna ah marka waxaan leenahay dowladda iyo madaxweynaha iyo dowladda waan arkaa sanku hambalyeynaa waxaan aad iyo aad u hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo safar taariikhiya sanad walba bilowgiisa ku bilaaba isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka soo bilaabay xadka dheer ee jamhuuriyaddu ay leedahay maantana ku sugan gobolka Sool magaalmadaxiisa Laascaanood waxaan leenahay safarka badiyo buurba ah badiyo bariba ah buur iyo banaanba ah waxay cadeynaysaa mas-uuliyadda iyo xilkasnimada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu muujiyey inuu qof kasta oo muwaadin ah Soomaaliland dara kaga war helo goobta uu joogay gobolka joogay degmada joogaba waxa aanu aad u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanigo safarka dheer ee uu ka soo bilaabay Buurame ama Bakii meesha la yiraahdo ilaa iyo Gambara imika uu ciidankii u tegey ee xuduudka oo dhan uu maray sida la socotaan maanta Soomaaliland ay jirin weligeedna way jirtay waxa weeyaan madaxweynihii koowaad ee xuduudka ay Itoobiya aynu la leenahay dhammeeya intuu ee ka bilaabo xeebta ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Laascoreyna dhammeeya safarkanu safarkii hore ee xeebta ayuu dabaqayaa balyo iyo bogaadin uga soo jeedinaya runtii madaxweynaha oo kaalin mug leh uu ka qaadan doono socodkiisa dheer ee uu awdal ilaa iyo Laascaanood maanta ku joogo waxaan leeyahay in badan baa la hadlo halkan uu joogaa iyo meesha dhex fadhiyaa uu walahaa runtii tani waxay tahay gabagabayntii mashaariicdii sanadkii 14-kii iyo bilowgii dhagaxdhigii mashaariicda 15-ka Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliland geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ayaa kormeer waxa uu ku soo maray deegaanka tirsan gobolka Saaxil
agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga maxamed xirsi faarax oo haatan socdaal hawada ku jooga xarunta gobolka saaxil ee berbera ayaa sheegay inuu u socdo sidii uu soo kormeri lahaa wasaaraddiisa isla markaasina deegaanada gobolka saaxil uu dadka ugu wacigelin lahaa si loo joojin lahaa xaalufinta deegaanka dhirta lama taataankii sida dayibka iyo geedka loo yaqaano kulanka oo ah all leaf amba saliid ah oo isagana inuu ahaa inaan la taaban oo dhirta lama taabtaanka marka sharciga wasaaradda adeegto ku jiray la shidayo ayaa dhibaato badan haysataa gobolka saan usoo booqanina wasaarad ahaanna waa sidaa waxaanan rajaynaynaa si ay horeba noola shaqayn jireen guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo hay-adaha lamaha dowladda gobolka ka jiraaba inay si ula shaqayn doonaan xafiiska halkan looga dhisanay stuudiyada gobolka dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka saaxil fahmi cabdibidaar ayaa maanta shir ula yeeshay isuduwayaasha iyo madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgara xarunta gobolka saaxil ee berbera ayaa waxa uu sheegay madaxdaasi inay ka wada hadlayeen sidii loo dardarin gelin lahaa howlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan iyo sidii weliba wacyigelin dadka lagu samayn lahaa in mar kale la howlgeliyo howlaha diiwaangelinta madaniga oo ilaa iyo hadda ka socda xarunta gobolka saaxil ee berbera iyo deegaanada kale la xidhiidha wixii iminka sanadka cusub waxqabadkeega qorshaheega ugu jira iyo diwaangelintii kaalinta ay ka qaateen iyaga iyo shaqaalahooguba waxaa kaloo aanu istaabsiinayna oonu istusaalaynaynay hay-adaha qaarkood iyo habaca ku jira sidii looga saari lahaa dhowrkun oo shaqaalaha ayaa berbera ka shaqeeya sidaa darteed waa isla qaadanay arrimahaasna nabadgelyada inaan xoojinana waa isla qaadanay in la wada shaqeeyo oo degmada iyo ay wada shaqeeyaan isuduwayaashu gobolkan ay wada shaqeeyaan ayaan runtii aada u qaadaa dhignay si fiicanna aan iskuula garanay waxaan kaloo aan yar taabsiinay oo aanu ka wala hadlaynay oo la isweydiiyey nalka jebinta nalka la jeebiyey runtii waxaan anigu tal kusoo jeedin lahaa oan odhan lahaa horta waa amar dowlana siisa in loo qaato uu ku qorban tahay waana fulayaa saas ku fulayaa de xukuumadda ahaan dhinaca kalena guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil ibraahim digaale ayaa isaguna sidoo kale waxa uu ka waramay mashaariic horumarineed oo ay fulisay wasaaraddiisa iyo weli waxqabad la xadle oo ay wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil ay ka fulisay deegaanada kala duwan ee gobolka saaxil dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay dhinaca 11 iskuul waxaanu ku samaynay dayactiro iyo fidin oo dugsiyada hoose dhexa waxaanu iyagana wax ku darnay 4 dugsi sare oo aanu midkiiba ku darnay 2 fasal sidoo kale annaga oo kaashanayna hay-adaha wasaaradda waxbarashada oo wasiirku hormud u yahay waxaanu hirgelinay dhismayaal dugsi sekondariyo oo aanu ka hirgelinay degmooyinka laasada cawo iyo mandheera sidoo kale waxaad sidii aanu saakaba arkaynay waxaasna magaalada gudaheeda ka socda dugsigii weynaa ee egas fursade oo runtii qiimo weyn ugu fadhiya gobolka saaxil iskuulkaasoo sanadkii dhammaaday dhismihiisa la bilaabay welina uu dhismihiisa socdo waa dhisme laba dabaqa muddo ana aanu raadinaynay aad iyo aadnaan ugu mahadnaqayno wasiirka wasaaradda waxbarashadu dadaal dheer iyo halgan u gashay sidii iskuulkaa weyn ee egas fursade dub dhismihiisa loo abaabuli lahaa cabdisalaan xariisha cusmaan tifiga qaranka somaliland maamulka degmooyinka gacanlibe ah iyo macalin haaruun oo kaashanaya shirkadda biyo qaybinta ee iftin ayaa ololo ballaadhan waxa ay ka fuliyeen wadada waran cadde ee iyadu kala qaybisa labadaasi degmo faahfaahinta warkaasi mar kale waa ka ridwaan caydid ismaaciil maamulayaasha degmooyinka gacan libaax iyo macalin haaruun oo kaashanaya shirkadda wadaniga ah ee biyo qaybinta iftin ayaa olola wada banayna ka fuliyay wadada weyn ee kala qaybisa labada degmo ee loo yaqaano wadada waran cadde injineer cawil cali xuseen oo ah guddoomiyaha shirkadda biyo qaybinta iftin ayaa sharaxay ahmiyadda jidkani ugu fadhiya bulshada xaafadda ku dhaqan isagoo sheegay wejiga koowaad ee ololahan banaynta wadadan shirkad ahaan ay bilaabeen isagoo sheegay cid kastoo wadadani ay khusaysaanay inay ka qayb qaadato dhammaystirka jidkan oo bulshada deegaanka ku dhaqani ay baahi weyn u qabeen waxaanu saaka banaynaynaa wadada haddaanu nahay iftin water sabalay oo anigoo na maalgelinayna inaanu banayno wadada aanu dhammaystirno ilaa koonahaan wadada si fiican u banayno kadibna xaafadda iyo maxay dowladda hoose iyo xildhibaanada xaafadda iyo dadweynaha xaafadoo iskaashanaya wadada saa ku dhammaystiraan waxaan ka codsanayaa wasiirka madaxtooyada ahna madaxa wadooyinka
إن وزير كريم جدها ما يركم مجال ده إن حافظنا حافظها البولات ضد ضدير إن يقولون ليهم ودد إذا نجا قيب قاتو وصيف عنا وقى قيب قاتو إن ثانا قانون بنين إن كبدنا وبحنتنا هدي لك ديجو حافظنا ووديار إن كتر بيش كذا قاتو قدوميها الدقمة ده معلن هارون عبد الله حسن دجالة يقدوميك عينك الدقمة ده قاعد لباح إسماعيل موسى يسوي ده شراء وجوا يورحمي جبت شيت كان يكون هي برشة حافظها كل قال إسلام كان كم هذا علي ذلك هاي مواطنين تاني بلابين كوبنين شيت كان فايد dad badan ugu fadhiya bulshada halka ku dhaqan xildhibaan abbas oo kamid golaha deegaanka hargeysa iyo gudoomiyaha jamciyadda mujaahidiinta sooyaal xasan abdi maxamed ayaa uga tusaaleeyay horumarka somaliland ka gaadhay wadooyinka bulshada xaafadana u sheegay inay ka qayb qaataan dhameystirka wadadan oo muhiimad badan leh xildhibaan abbas ayaa xadiga ka jiray xarunta biyo qaybinta ee degmooyinka gacan libaax iyo macalin haaruun oo xaafada laga hirgeliyay oo dabooli doonta baahiyaha biyo ee deegaanka ka jira gudoomiyaha shirkadda biyo qaybinta iftiin engineer awil ayaa sharaxaad ka bixiyay doorka ay ka qaadanayaan daboolida baahiyaha biyo iyo waxa ay u taagan yihiin ee loo sameeyay shirkaddan iyo waxa ay qaban doonto maxkamada gobolkaasi awdal ayaa horteeda waxa lagu gubay khamri maxkamada raxfaanka iyo maxkamada gobolka awdal xeer ilaaliyaha taliyaha saldhiga dhexe ee magaalada Buurama ayaa waxa ay maanta gubeen khamri isla markaana ay ku gubeen goob fagaare ah gudoomiyaha maxkamada raxfaanka ee gobolka awdal sahal abdullahi xirsi oo ugu horeeyay halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ay ku gubeen mukhaadara khamri ah oo yaani isugu jira waa maxkamaddu xukuntay oo maxkamaddu xukumeen oo wada dhamaadeen oo kan hor yaalla wala boqol xabadood gaaraya iyo khamri ay ciidanka booliisku soo qabteen wiilkan isaguna oo aan cid ugu tegin ay ka carreen dadkii ahaa kiina lagu soo direen saaka adigu ilaa laba boqol mil weyn meesha waxa yaalla waxaan aad ugu mahadnaqayaa xagga xeer ahaanta iyo maxkamadihii kala duwanaa soo xukumay baalkan maxaabiistana ay soo xukuman tahay qaar xarig ka dhamaaday qaar iyo qaar xidhan buu leeyihiin sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka awdal dhawees la istiraadi waan baa laga gaaray xalin la gubo halow khamriga labaad wuxuu ku jiraa jeelka maxkamaduna go'aan bay ka gaareen si kastaba ahaatee maaha markii ugu horeysay ee khamri noocan oo kale ah la soo qabto isla markaana goob fagaare ah lagu gubo mas-uuliyiinta ayaa waxay ugu baaqeen bulshada inay iska ilaaliyaan wixii gobolka dhibaato u keenaya ciddii lagu soo qabto falal noocan oo kale ana ay ka qaadi doonaan talaabo sharciga waafaqsan fiima yaasiin muuse telefishinka qaranka magaalada intaasi daawadayaal waxay noogu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay intaanu ku kulmayna warkan warka xiga hadii allaha wada loo galaado aniga iyo dhammaan babahwintay gala qayb qaadatay tabinta diyaarinta iyo weliba habaynta waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu